nabadoonkan cusub ee maanta lagu doortay deegaanka Congo ee dowladka degmada Nijoore gobolka Shabeellaha Dhexe ayuu dhaqan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe nabadoonkan cusub ee maanta la caleemay masaar ayaa waxaa lagu magacaabaa Yuusuf Maxamed Maxamuud Gajaco waxaana caleemay masaarka nabadoonkan cusub ay yeelanayso beesha Ciise Harti kasoo qabgalay qaar ka mid ah nabad ugu horeen goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonada caleemay masaarka kasoo qabgashay kuwaas oo hambalyo iyo bogaadeen sidoo kale dardaaran adag u diray bismillaah alxamdulillaah salaatu wasalaamu ala rasuulillaahi wa alihi wa saxbihi wa sallam ma baad naga meesha waxaan soo nimid xafladaan wadada Congo ku taalo nin la yiraahdo nabadoon Yuusuf Gajaco la duubayo oo kamid ah beelaha abgaal baweynta abgaal kamid ah daaran Ciise Harti marka waxaan rabnaa waxaan ku sheegaynaa u sheegaynaa abgaal nabadoon walaalay laakiin Ciise Harti degmada Jowhar nabadoon waa ka dhinay beelaha abgaal oo ka dhinay odayaasha abgaal oo ka dhinay waan ku faraxsanahay marka waxaan rabnaa ninkan nabadoonadu waa la duubi jiray haddana waa la duubi doona waxa uu kaloo ku dheeriyay dadkaas waxa lagu duubay briga geedka nabada ana guriga dabaqyaha ku jirna iyo meel kale la tagay waxay tusaysaa meeshan dad rabitaan inuu jiro dadkiisa ay rabaan odayaasha driska la degan ay rabaan qaraabadiisa ay rabto anagana abgaal aan rabno wax lagu duubiis horta waa nabadoon hadaa maqasho dhiba loo duuba ninka ugu wanaagsan Ilaahay yaqaan ku dhibo maayo ninka dibkaga umada dhibaayna ka qabta laga rabaa adigana ma taqaana umada u gargaarto marka dibkaas loo qabtay horta Allah ku fududeeyo mid kale waxaan ku leenaa anaga waxaad ka mid tahay nabadoonada abgaal aad ka mid tahay Ciise Harti kale umada ummada Soomaalida kula diris oo deegaankan kula degan xataa waxaan rabaa inaad wixii dhibaato ka qabato u kaalmeyso ninka wax dulmay inaa u gargaarto kun madluum walaa ta ku madalin rasuulka ay hadiis weey kan la dulmay aan naqanin kan wax dulmay naqo kan wax dulmay aan naqanin kun madluum walaa ta kan wax dulmay aan naqanin kan la dulmay naqali adiga marka inuu dulmay waa cadahay inaad sabarta wal rabaa qofta la dulmay inaa u gargaarto laga rabaa nabadoonada abgaalana kamid tahay Ciise Harti meel badan uu degan yahay laakiin meesha uu inta oo Jowhar degmadan waa ka dhinay aniga Daawud ma samaynaysan ku hadlaa waana odayaasha Daawud aan kamid ahay odayaasha abgaal aan kamid ahay walaalkayta oo ku soo dhaweeyna garab aan ku sii heyna assalaamu alaykum salaam baad digeed waxaan meeshaan rabaa maanta horto baasho xafladdu ajri xasanad allah ka siiyo intii maanta kasbatay inay isu timaado intaan sida noola sheegay waxaan marqaatay ilaahay kanahay ninka la yiraahdo nabadoon Yuusuf Maxamed oo kuma wacdheer gajaco waxaan lahayn horta dad deegaan tirisna mas'uuliyadda maanta halkan loogu dhiibay ilaaha mas'uuliyad qaadi karay horta Allah la qaado Allahna la garab galo waxaan warqaati kana maanta inuu xil waajib oo weyn oo ma shaku koray marqaati ilaah baan kanahay waxa kale oo farxad ii ah Soomaalidu wixii tiraada oo anba dhaqanka Soomaalidu u badan yahay xafladdu Soomaaliyo anba taariikh ahaan wixii ku xusnaa jirtay geed waxaan yaraanka abgaal waxaan markaati ka ahay anigu ku hadlaya yaraanka abgaal in beesha isartii nabadoon ay duubteen waana ka aqbalna horta waxaan ugu ducaynaa ilaahayna ka baryadaa anigu reer baade aan jirnay xoolaha waxa u fiican baade geela ratiga u fiican waxa in ilaahu ka dhigo ratigii la raraaya oo hayinka ahay oo wax qaliilay waxaanu cunaynay oo lagu hoos hergalay raraana inuu ka dhigo Yuusuf Maxamed Maxamuud anigu waxsanahay intaan soo ajiibtay waxaa jira aniga nabadoon ma haajirin laakiin oo dhaqameedan haajiray 2001 ilaa hadda intu ka dhaxle waxaan ahay dadka qaaraba yaqaan iyo wixii ila ku yaqaan nabadoon macnaheedu oo dhaqameedan soo haajiray anigoo ku dhashay gobolka Shabeellaha Dhexe gaar ahaan tuulada Dhaygwaan ku soo waxbartay haddana ilaa hadda degan nabadoonnimo in lay doorto aad iyo aad aan ugu faraxsanahay waana tolkaygana waa uga mahadnaqa qaraabada timidana aad iyo aad aan ugu mahad celiha waxa waaye nabadoon waa sida hadda odayaasha u sheegeen xil iyo culaysa loo dhiibay waana wax loo dhiibay ma ahan wax oo maaragtay ma ahan dib loo dhiibo waay ma ahan waxa jira marka
وإذا قلتم فعدلوا ولو كان ذا قربا وعدالة فلا ليري ولا الكابها هذه وعدالة فلا هذو الظلموني هاي قبو هذي أو لقد الظلموني هنا قبو أني إنا قرابة وعدالة فلو نبضون أني قد جو كم إيه وحنكا هاي سومالي وحنكا هاي أبقال وحنكا هاي بيشيدة وأنا كما تسنيهين وحواي هذا كورا نبضون وحو يريا ليري ور إيطاليا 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 عدي سيسويري marka uu yiri waxa la wartaa adaba noo talisay seen kugu talayna markaas ay oo wiiriya la yiri aniga taladeeda adinka u jeeda anigana taladiina u jeeda talada adinka tiina aniga u jeeda midda aniga tiidan adinka عبد الرحمن آدم شمعون ستار تي في مجال هذا التور.